boqoshadeedii aan ku yimid Beledweyne aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda xooggooda maskaxdooda aan ku jifno gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay waxaan rabaa ciidamada danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda xooggooda inaan intii dhimatay aan ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo ayna ahaayeen rag shuhadaa ah intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan ilaahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan waan ku faraxsanahay ogaada shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa magaciinna ayuu ku jiiftaa la-aantiin waxba ma qabsan kara shacabka ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah boqolkiiba boqol inaan idin garab istaagno aniga ku hadlaya magacayga magaca madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda soomaaliyeed waa mahadsantihiin waa idiin hambalyaynayaa insha allah markii koowaad maahan waa soo noqonayaa sidaan u barta waaye insha allah waxaan rajaynayaa jeneraal odowaa ka codsanayaa next time frontier inaan idinla tago hadduu ilahay raalli ka noqdo diyaaraan u ahay.